علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنى قوي عصوب تاي مع السند محمود Quran ki aur mukha raw kaal ko dire waxan tirinaya number kaasi wuxuu bismillaah rahmaan rahiim sidii aad maqleysan codadkii la dhiibtay senator saarax أحمد جامعوه هلاي أفر إلى باطن سنتر عبد حاشي عبد الله وحوه هلاي سديد إلى باطن سنتر عثمان أبو كردب وحوه هلاي إلى بعضنور سنتر عدد وحا عويتي كوكو ليستي سنتر عبد حاشي عبد الله ummada soomaaliyeed oo arki doon hadalkaan maqli doonta waxaanu u hambalyeynayaa inay xildhibaanadii eel waaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyay oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay waxaan kaloo ummada soomaaliyeed u sheegayaa dhibaato badan baa jirta waxaan moodaa dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta anigu dadka aan dhaariyo caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha fiid waa middii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa fiid ninka shahaadadaa wata oo aniga fiid oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay baa la ogaanaya run baan ku qaatay iyagana mar waxaan rumaystay inay wataan saxiixii muuse geele yuusuf guddoomiyaha fiid waxaan kalena ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso fasax baan diidnay iyadoo ramadaana waxaan isku ogeyn inaanu dadejinno madaxweynuhu igula ballamay ra-iisul wasaaruhu igula ballamay soomaalina sidaasay hukaan ka gartay 7-8 beri inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadii si rasmiga ahaa waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka u qabanno meelo badan baan loo diiday boliiskaa diiday hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin markii tii dowladda middii fiila hadgeysa waad maqasheen hoobiya nala dhacay waa u dul qaadannay intii dhimatay allah u naxariisto inta bugta allah u booga dhayo waxaa haddana habeenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weynayd la dalooliyo xabad lagala daalay iyagoo sidaa u kulul ayaanu waxaan ku tashannay inaan dhammaystirno 18 musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa ku sii xiga intaas waxaan ugu dayadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kuleylka ku samaynay waan aragnay inaana sii wadi karin
وكسو بحنا وحسن عن تندر أفسيون النواد قليل دوننا وأنا لك قد بيمت تلي بوليس كايمت يكو حيين دي سيقارة وأنا لك سوري وأنا لدي مال بان فريسمي أنه غول واجهات كي نبوت وسبتوبوي إلدي ودنبع الحرك هذا مركو قدن بيسي مركان مال نمت ودسك يمادين ونظام كي ودن لتوكيي وحاد عدي حبض إن ده هوتيل كنيكي رهانا الله كسمك سيو إده أمدي دون طماعقان إنت اللي يمالو إن حبض لك إده الهوتيل وحاسو دعيا وحاوليان وحبض اسمه وحان مولي إن الله يعني وإي عرق نما كفلا إن دولة الله يروه ودل كدقوه وأمد دباته وكياراته وكسي بلان إيساء ولي دادك مبس لا إنت وضبلان وحايري إنت وحاسمين هيا وإذا مدي أمنك وما دحدي واركيسة أنه سينا بيونه وحدان لمن إننا حق لمن نعيانه كسميني وانكم فانينا حدنا إن شاء الله بريه سادن بي وحدي إدوانا إنا يمالان قدوان ياشي آغا الخسري آغا القواسي يكو حيلو نبوني سلاسان صومالي وحبليينينا وحد عين إلا أغادو صومالي ميلي تلتوى اللوبة عيان إنا إسان نبع هاين دولو هلا بيسو وحلقه إلى يانو قرن مايو لكن أنه دل كانو هيلينينا إيدانو هيلينينا أمدانو هيلينينا نوضانو هيلينينا وانتا سنبكو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمدي هيدا يودا يمر هورا دوغي كهاللابي أمدي هيدا ميرتي داد نمو داها لغا ساري أمدي هيدا دان دان صدي لغو دل نولادو أمدي هيدا نكي دليل هيدا بقع لينيس أمدي هيدا وحي لو درسدو عن مرنبا ديدي أمدي هيدا مركي لاسكو در الله قدنا يساي ummadi hay dariiqay furtaba deerka lagu gooy ummadi hay daqliga dhiibtay lagu dilow hay ummadi hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damir xumadu waa waxa salaad shalay u deerteen maanta yariiso nin dilay idin dul joogaa galaal uu dambeeyay ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxo gal ma dilateen war diiwaanka waxa idin ku qoran waa damir xumi hadba dawlad beebeen hoos dacar hoostaal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duub ka luuxray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshahay waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesahay waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diidayo nacay dekad iyo madar iyo kambani deeqdi laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahay nagu digayay hanna dayo noloshayna waa uga daraayayo waa dufayle aan garan xisoodina soo barane xilka inuu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahay inuu daawo nooyahay dadka inuu gumaado raba duq sidisi diktatorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada hadan yara daraasay duq kastaba hadan fiiriyay dirada u saaray dabciga wataa waa midka jalay ku diideen odaygii darad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degan oo kursiga waa ku diriran dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku qararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii hadaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii hadaad muruxsatay oo dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay doorasho u kaalay hadii kale dagaal noogu baqdaalin baad tahay afartaas runtoon dulum lahayn dilma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday danti uu lahayn ma u cabiray doqon imoodeen afar kaleena dulkan hurda deerma ugu waabay umar uu diciifta iyo deeq u xilataaba qoor qoor diciifta iyo deeq u xilataaba cali uu diciifta iyo deeq u xilataaba darajadan dadkii lagu helay waliba deegaanki dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto nolosha loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dil wadareed asagaana deeqe hadii daa'im laga reebo dadku adinka mooyey cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaano ugalaa dul hore yiriye afka xaad dabo loogu xiray barasho waa deeq ummadan dariiqay martaba lagu dilo u haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga damoodaa
دربي حوغا نواء انو هلايا قبل يدهاني ننكس تبدد كيسو ايهاي دور لفان صدقه تاقال ادين مفرن اي محا هذا الادين ديد وحان كولاد دردار ما بلشدان دبول الدهانك دول قادنا الى هادان وحبادان امدن بايان تاقال انو بلاو دور رباسدان دايا ياي تانتو نقالها يوسن هلين وانك ديگا ياي داقاتير تاي دوحين ولون لا اسو ديهين ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diray doqonnamihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceeb iyo waa aan raac sanad dugnay soo diyaar garow waa maxkamad lagu nadeeymayo adiga ya ragga duufsatay wada dulaalina adiga ya ragga duufsatay wada dulaalina rashwaduna u daaimantay dabaqyadan taagtay dajjal keensateena iyo abbi idin difaaceba dildilaad ayaa idin sugeeda weyn qataba.